galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin ba ku soo dhowaada idaacaddeenna galabnimo ee qaybta af soomaaliga ee v o a oo idinkaga imaaneysa washington mawjadaha gaagaaban ee 16-19 mitrband iyo bogga v o a somaly.com idaacadda galabnimo waxaa idinla socodsiinaya ibraahim xasan daandure iyo caashe ibraahim aadan dad soomaaliya oo muddo ku xayirnaa dalka iiraan oo lagu soo celiyey maanta magaalada muqdisho anigoo faraxsan oo waddankii ku soo laabtay sidaa u jeedaanba qayb libaax waxaa ka qaadatay dowladda maasha allah waa ugu mahad celinaya meeshaan hal san iyo saddex bilood baan ku xiraa dalka iiraan lix bilood iyo sideed maalmoodna waxaan karoona awgiisa aan waxa yirnaa dalka iiraan maanta waxaan aad ugu faraxsannahay tareenkayga mid la soo koobi kara maaha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo waxaa sidoo kale aan idiin haynaa waraysi ku saabsan ganacsiga diyaaradaha ee kenya iyo soomaaliya walaa arrintaasi annaga dee waan aad baan oga xumaanay waana ka naxnay sababtuna waxay tahay dee ogaanshii aan ka shaqaysanaynay bay ahayd rajadaan qabnay waxay dowladda kenya haddii ay furto hawadeeda ama international rootska ay furto inaanu meeshii aan ka shaqaysanaynay soomaaliya ahayd inay furanta waanu rajaynaynay laakiin unfortunately may dhicin waana rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo ayaamaha ama asbuucyada soo socda inay noo furanto qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan soomaaliya ayaan idiin haynaa marka hore isku soo dhowaada warkii dunida iyo maxamed bashiir cabdiraxmaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee soomaaliya ayaa shuruudo ku soo rogtay dadka soo galaya dalka ee ka imanaya dibadda kadib markii ay dowladda soomaaliya shaacisay in dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah golaha wasiirada soomaaliya ayaa 30-kii bishii juulaay waxa ay sheegeen in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah laga bilaabo 3-da bishan Agost oo ku beegan maalinta isniinta ah ee berri qoraal ay soo saartay hay-adda socdaalka ayay ku sheegtay in dadka dalka soo gelaya laga doonayo inay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa inay iska baareen cudurka COVID-19 islamarkaana laga waayey go'aankan ayaan saameynayn oo keliya dadka dalka ka soo gelaya dhanka hawada balse wuxuu sidoo kale saameynayaa dadka ka soo gelaya dhanka dhulka iyo badda mintidiin looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda boko haram ayaa dilay ugu yaraan 13 qof iyagoo 8 kalena ku dhaawacay markii ay weerar bamgacmeed hadda maanta ah ku qaadeen waqooyiga dalka cameroon sida ay ila amni iyo sarkaal maxalli ah u sheegeen reuters dagaalamayaashan aan la aqoonsan ayaa bamgacmeed ku tuuray koox dad ah oo ku sugnaa xerow ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala magaalada mozogo ee gobolka far north ee u dhow suhdinta nigeria sidaasina waxaa xaqiijiyey duqa magaalada medjewe boker boker ayaa sheegay in dadka deegaanku ay u sheegeen in 13 qof ay weerarka ku dhinteen sarkaal amni ayaa isna sheegay in 2 qof ay dhaawacii soo gaaray u dhinteen taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 15 qof boko haram ayaa muddaba ku jirtay dagaal ay ku doonayso inay ku aasaasto khilaafo islaami ah oo fadhigeedu yahay nigeria rabshadahan oo ay ku dhinteen 30,000 oo qof malaayiin kalena ay ku barakaceen ayaa ku baahay dalalka deriska la ah nigeria sida cameroon niger iyo jad xabad joojin naadir ah oo u dhexaysa taalibaan iyo dowladda afghanistan ayaa u muuqata inay hirgelayso maalinteedii 3aad ee ugu dambeysay hadda maanta ah iyadoo 400 maxaabiis mintidiin ah laga sii daayay xabsiga si ay taasi u sahasho wadahadallada nabadda ee labada dhinac xasilooni ayaa ka jirta guud ahaan dalka afghanistan iyadoo mas-uuliyiintu aysan soo sheegin wax dagaalo culus ah oo u dhexeeya labada dhinac tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay jimcihii si loogu dabaaldego munaasabadda ciidul adxaa madaxweyne ashraf ghani iyo kooxda taalibaan ayaa labaduba muujiyey in wadahadallada muddo dheer dib u dhacayay ay si toos ah u bilaaban karaan ciidda kadib sida uu qabo heshiis ay wada saxiixdeen maraykanka iyo taalibaan bishii febraayo ee sanadkan wadahadallada u dhexeeya kooxaha afghanistan ayaa la qorsheeyey inay bilowdaan bishii march laakiin waxaa dib loogu dhigayey xiisado siyaasadeed oo ka taagnaa kaabul iyo muran ka dhashay maxaabiis isweydaarsiga labada dhinac heshiiska ayaa dhigayay in xukuumadda kaabul ay sii dayso ku dhawaad 5,000 oo maxaabiis taalibaan ah iyadoo taa looga bedelanayo 1,000 ka tirsan ciidamada amniga ee afghanistan oo gacanta ugu jira kooxda taalibaan ugu dambeyntiina kooxaha mucaaradka ah ee dalka argentina ayaa abaabulay mudaaharaad ka dhacay fagaaraha oo biliiska ee bartamaha caasimadda buenos aires si ay u muujiyaan diidmadooda qorshaha dib u habeynta cadaaladda ee uu ku dhawaaqay madaxweyne alberto fernandes
فرناندس أي أربعة إعلامي مشروع عن دبو هبين تجرسور كدالكاسي الصغو الشجين هذا في سوي هاي إن جرسور كو كم ذح بنعناده أو ذها سياسة ذات أون النقطة مد آده فن معارض كأي أمين سن إن وجد كنبت أه مدحوينها ويهي إن لقى إلى ليود دعوت لجس وجو مدحوينه هراء دالكاسي او هاتان اه مدحوين كوحيجين كدالكا كريستينا فرنانديس دي كرجنير او اي كسو عطو باريس دنبيل لغو ايديي اني دعان انتي اي مامول كهيسي سانديهي لبادا كون اي تدوبادي إلا لبادا كون اي شان اي توانكي وحاينو اخرين اي محمد بشير عبد الرحمن داد صومالي اهو لغو هيستي دالكا ايران اي ماانتا ديب لغو عليي مغالة مقدشو سيابها كدن بيي إن دادكان لغو هايي دالك إيران إيو سو نقشدو دا وحاور بحنتان نوغسو دري حسن كافي عبد الرحمن قويستي ويران سيدي لباتن محابي سوماليه دو مدسان دي يبركو حرنا دالك إيران أيا مانت لغسو دي جيغرون كديارة ده اي مغالة دا مقدشو محابي سان أيا لغا قبطي حدود دا ودح يسا دلالك تركيغا إيو إيران وحانا سيدين تو دا جعانك قيستي دولة دا فدرالك سوماليا أو وكيلة تيديبو سو علين تو دا أمباسطور محمد حسين أوليو محابيستان وحريدو ده هلاي لحبلوت كهر ايا دالك ايران اغو حيرنا الرما لحرير عدرك السفمركا اي كوبيد سقال يطبان وحانا ايمان شوهو ده فدوديه اي ادى اي او ام وكوان قار كميدا محابيستا وورباهين تالله اللي مركي اي كسو دقين جاقيدا ديارة ده اي مقدشو انيقو فرحسان اغودن كي يكسو لابتاي سلا او جيدان با خيب لواح وعاكا قاهاتي دولة ده ما شاء الله وغو مدعلنا يا ماشان يو قاستان عن باستور كينا أولية خير الله سيو انت سو بلاد سان لو جوغي انت سو بلاد سان نغل هاي انت سو بلاد سان ماش نغو هاي ايران وحان كسو بحني حبسي سنه ديو 3 بلودان كو خيرنين ما شاء الله هذا وحان جوغنا ودنكينا كولي لما سو كوي كر فرحدينا وا دريم كرتي قف او ودن شيشاي او كو خيرنا هذا وحان كو فرحسنا ان ودنكيغي ماده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مغعي هو منى عبد احمد وحان كمي دهي محابيستي لغو سوداي ايران وامباستور اولي سوداي waxaa faraxsan maanta wa maalin ugu qaali ah wadankayga aan dib ugu soo noqday alxamdulillaah shukr dawladdeeda Soomaaliya waa u mahadcelina gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo inta dawladda ka tirsan IOM ta dhamaan ummada Soomaaliyeed guuli gobnimo magacaygu waa Deeq Maxamed Cali hal sano iyo 3 bilood ku xiray dalka Iran 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxa yirnaa dalka Iran maanta waxaan aad ugu faraxsanahay drinkiga mid la soo koobay karamaaha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha hore ee xilka laga qaaday ee Xasan Cali Qeyre oo ii soo igmado ii soo diray ambassador Maxamed Xuseen Awliye dadweyne oo in badan nagu la xanimnaa dalka Iran maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha in badan lixdaas bilood isdeeda maalmood inta falaad ee aan ka hakanay dib uga dhacnay mid la soo koobi kara maysan ahayn laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha aad baan ugu faraxsanahay imaatikan imaanay dalkeena hooyo sababaha ugu baxnay wali dalkii waa taaganta arimihii waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumadeena isbedel weyn noo muujiso ugu dambeyntii ambassador Maxamed Xuseen Awliye oo maxaabiistan safarkooda ku weelinayay ayaa ka warbixiyay qaabka siidayntooda ay ku hirgashay dadkaasu goon gooni baa loo kala xiray xuduuda waxa laga qabtay Turkiga iyo Iran u dhaxaysa waxa weeye waxay xiraayeen hal sano iyo 3 bilood lixdan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar inkastoo banaanka joogeen hotel 5 star ee degrayeen waxa weeye alxamdulillaah qarannimadooda iyo dawladooda ay hoos hartanayeen 6da bilood iyo 8da casho haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen walaalkay waa 3 gabdhood waxa weeye waa 3 gabdhood ayaa ku jirta waxa kale oo jira dad dhalinyara oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay hadda yar passport ka dhaco kala jiro oo anagu warqada u sameeyay oo wixii dhan waxa jiray waxa kale oo jira yar kale oo team ka horreeyay oo iyagana meesha waxa weeye staaq ku noqdo ku badgoomay oo 23 soo galo marka saasay kala ahaayeen marka laga soo tago maxabiistan dawladda federaalka ay ka soo deysay dalka Iran ayaa horey waxa ay ugu guuleysatay dawladdu siidaynta maxabiis badan oo Soomaali ah kuwaas oo ku kala xirnaa dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Ethiopia Xasan Kaafi qoyste VOA Muqdisho marka kulumaysu oo nooca jirifka ayaa shariyadu ka soo caariyay meel u dhow xeebta badweynta India ee tuulada Cadaayo ee degmada Qumbux ee gobolka Bari waxaan la xaqiijiyay inuu geeriyooday mid ka mid ahaa baxaarintii markabkaasi kaasoo u dhashay dalkaasi Masar wariyana Faadumo Yaasiin jaamacay arintaas waxay ka wareystay Caaqil Axmed Yaasiin oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaanka Cadaayo ee gobolka Bari
waxaan ugu horreyn weydiisay sida ay wax u dhaceen. dadkii masuulka ka ahaa iyo ninkii qabaaga ka ahaa iyo qeyladaan ay direen oo tuulooyinkii degmada ay la hadleen degmada markaa waxay jirtay dad bay diday dadkay diday iyo gaadiidku meesha markabka ayaa uga soo ku soo caariyay meel la geli karo maaha laakiin waxay sameeyeen markii shaaka waagu bariyey ciidamada la kaxeeyey dadkiina waa laga soo rogay imise dad ayaa laga soo rogay afar dhan soomaali ah aniga nimanka masaarida inta yihiin hadda meesha ay koreen aan ku cadeeyo laakiin nin baa ka dhintay afar dhan soomaali wardiyeynaysay ahaayeen masaarida tiradeedina maayo ninkaasna saaku dhintay markii mataqaanaa loo tegiyey marka xeemadaa loo geliyay xeemadaas waa xeemadaa la degtay masaari weya maraakiib noocee ahayay ahaayeen maraakiibka u yimi mara waa kuu sheega waxaan ku yihi saddexaan markab maaha maraakiib badan oo ilaa toban markab gaaraysay ahaayeen hal sana iyo barna aagaa gumbaxbay joogeen cabatin badan oo wasaaradda iyo dowladda kulli loo gudbiyey baa jidhah laakiin cabatinkan cabatinkii dowladda joogaa maaha hadeer wax siyaadaa ma jiraan in moogta marka hadda xilli badda erantaa way xilliga badda furayd aada baa loogu dhibqabay siimadaha maaragtay bay shabaagaa ka qaadi jireen oo ka jari jireen dadkii xabadayn jireen marka hadda kalluumaysiga dadkan hadda fisoodaalida uu ka xiran yahay oo xilligan ma mari karno maraakiibta waaweyn baa mataqaanaa xilligan badda madaxagaa wey badda waa xiran tahay laakiin xilligaana iyana ka faa'idaysanayana meelo dhow bay mataqaanaa waxay ka gurayeen aragoosto iyo sanaane iyo meelahana ka gurayeen xeebta dhow bay marka usoo dhaceen iskaaya marka meemadda saasu ku cari saddexdii markaba u yimina macnaha uu gurma waayeen sababtay tahay hadday isaga dabcan inay kaalmayaan iyagaa meesha ku cariyaye gee la geeyay baxridii iyo raggii soomaalida ahaa ee ka badbaaday maraakiibtii baa la saaray ninkii meyskii ahaa baxridii waxaa la saaray maraakiibtii iskii meesha joogaa u gurmaday siimada baa lagu guray siimadahaas waxna waa degeen oo wataalo ninku ku dhimanaya waxna waa nabad galeen oo dadkii bay waxay saareen maraakiibtii intaasay ku guulaysteen laakiin waa haddaan kuu sheego cabatinka iyaga muddaan ka cabanayna waa masaa'ib meesha ilaahay keenay muddayna joogeen sharci ma wataan waa sharci darro haddaan baa laga yahay dagaanka ruuxiisa degmada gumbax dad jooga ruuxiisa baa mataqaanaa maritaanah oo mataqaanaa soo dejiya oo siimadaa siiya oo waardiyaha ka kala bedela ragnaha walbay wateen oo qabaan bay ka ahaayeen iyaga ruuxooda dagaaska ma dheer waa degaanka caaqil ma markii ugu horreysay oo markab ka soo caariya halkaasba markab adigii labaatan sano meelahaas shan iyo labaatan meelaha camal markab kalaa ka soo caariyay weyn oo xanuunsaday laakiin markab kalumaysata oo jiliif soo caariya markabkaas hadda ka soo caariyay waa goob sidee ah meeshu goob weye waa meel mataqaanaa dhagaxa oo kaambihii iyo kalluunka ay ku dhalaan oo waa meeshay mataqaanaa iyana ka shaqaysanayeen raasigu ku dhacay raasiga bina meel ka soo laaban oo cadayo la yidhaaho in ninka dhintay uu masri yahay markabkana masar leedahay maxaad ku xaqiijinaysaa wallahi dadka mataqaanaa maraakiibatan maraakiib ee yardugta maa mudday joogtay hal sanay mar oo agaa ka dhaasa dowladda hadda adinay madaxweyne ka ahaa oo cabadkeena waa jiray markaan wato oo qabaanka ka ahayna dad sheema waa dad degaanka ka mid ah marka iyaga masaari inay maraakiibtu tahay iyo waardiyaashay saarayaana soomaalida iyo waxay mataqaanaa caamilkoodana muddaan loo socday muddaan laga qayli lahayay shabaagahay qaadan jireen waa diirafulayaal waa laga cabanayay dadkay xabadaynayeen dadkay waxyeeleen miyaa jira dadway xabadayeen wax badan ay xabadayeen cabatika horaa loo gudbiyey wasiir kalumaysiga horaa loo sheegay ninka hadda wasiirkan cusub waa u sheegna xalay laakiin mausu soo gaarin marka way jiray cabatikaasu shabaagi bay qaateen kuwan meel dhuubay mataqaanaa ka jirkaysanayaan wayna waweysan yihiin oo ciddii mataqaana kusoo dhawaata ama ciddii rabta agtooda inay ka jilaabato waa iska xabadayn jireen waxaad ii sheegtay in shalay markabkaasu soo caariyey ilaa iyo xalana uusan gurmad u tegin maxaa sababay dadda mataqaanaa aad u qaxsan sidaasay u qaxsan taha ogeeda mataqaanaa gaadiid iyo naftoodna laguma halayn karin moogtahay caaqil axmed yaasiin oo u warramayey faadma yaasiin jaamac dowladda kenya ayaa shalay dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha caalamiga ah ay ka bixi jiray dalkeeda iyo kuwii imaan jiray kuwaas oo ay u ogolaatay in diyaaraduhu ay u duuli karaan dadkana ay u kala daabuli karaan ilaa iyo 30 dal oo adduunka ka tirsan waddamada ay kenya saartay xayiraadda dhanka duulimaadyada diyaaradaha waxaa ka mid ah soomaaliya kaas oo weli diyaaradihii aadi jiray aysan u fasixin inay u safri karaan oo ay halkaasi dadgeeyaan arrintaasi ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey ganacsatada soomaalida ee shirkadaha diyaaradaha ee ka kala shaqayn jiray magaalooyinka muqdisho iyo nairobi kuwaasoo hadda sheegaya in ganacsigoodu uu soo wajahayo dhibaato dhaqaale
حسن شفاد يوسف او كميدا مسؤولين تدياردها فريدم اي بلو اسكاي اي كشقية صومالية اي كينيا هيا نباتدا اي قناع سيقودو ارنتاسي كوية لطي وحا اوغا ورمي وريها فيو ويدي نيروبي خضر محمود حريد ولا arintaasi anaga deewaan aad baan uga xumaanay waana ka naxnay sababtuna waxay tahay deewaashi aan ka shaqeysanaynaabay ahayd rajadan qabnay waxay dawladda Kenya hadii ay furto hawadeeda ama international routes ka ay furto inaannu meeshii aan ka shaqeysanaynaa Soomaaliya ahayd inay furanto waan rajaynaynaa laakiin unfortunately ma dhicin marka aad iyo aad bay noo saameysay ayaan uga xumahay waana rajaynaynaa hadii aan la ilaahdo aan ayaamaha ama asbuucyada soo socda inay noo furanto marka maxaa la idin sheegay ma aadi kartaan miyaal la yiri mise guud ahaan dhaqdhaqaaqii dadka ee aadayay Soomaaliya kana iimaanayay wali diploma furin aan sidoo kale tahay markii la xiray hawada Kenya ay xiratay ilaa hadda Kenya ka hadlayna hawada Kenya markay xiratay aan sidaas bay u xirnayd waxaan rajaynayaa bilowgii bishii July ee dhamaatay bu madaxweynaha Kenyatta hadlay wuxuu yiri in 1st August waa furi doona hadii la ilaahdo international routes ka marka anagu waan diyaar garownay tigidhaanu jarnay leen maana ogeyn wax gooni ah Soomaaliya ama meesha aan ka shaqeysan jirnay ku gooni ah dad baanu tigidha u jarnay oo qorshaha ayagu wuxuu ah xadan maanta ah ee aan hadda joogno inaanu falaydkii koobaad ee Soomaaliya aadi lahaa aan sameyno hadii ay Soomaaliya oo saddexda bisha tiri aan dib u dhigi lahayn aan bari ka dhigno oo ismaandhayda ah laakiin waxaanu ku naxnay markii dawladda Kenya ay liis soo qortay oo ay tiri wadamacaynkaasa wadan hebel iyo wadan hebel ayuun baan u furnay macnaheedu waxa weeye haddii iska weeydo wadamada ay dawladda Kenya ay ogolaatay macnaha adigu kuma jirtid way meesha aad jirtay kuma aan ama Soomaaliyadan aad jirna kuma jirtay weeye marka halkaan baan ku naxnay wax waro kale kama nahaynin sababta maladin sheegay sababtu ilaahay hadda dawladda Kenya war rasmi ah kama soo saarin annaguna wali ma aanan weydiinin sababteen uga soo saarin ee dawladdu wixii waa wax dhan baa waya wali cusub annana waxaan isleenahay bal horta waxa bilowdaan oo falaadiyadu ha bilowdaan markay bilowdaan kadib dawladda Kenya aanu weydiino laakiin sababtu waxay u badan tahay oo in ay dawladda Kenya ay isleedahay waa dhanaan COVID-19 ka wadamada ay u aragtay inayna sidii ay rabtay ayna uga shaqeynin inay un kulli halkaas ma u maleyn karnaa wax kale hadda anagu aanu maskaxdayda soo galay ma jirto marka dhibaato intee la eegayay howlihiini iyo shaqooyinkiini arintan iyo dhaqaalihiini ay u leedahay wallahi markii dhinac kale laga eego airline businessku waa industryga ugu dhibka badan oo ka soo gaaray caalamka ayaan dhawaad waxaan akhrinayay qolyahan ayaa talo yiraahdo oo diyaaradaha iyo adduunka maamula waxay dhahayaan waxaan 2024 ga ayaa la recovery ama laga soo kabanaya airline business uu ka soo kabanaya macnaheedu waxa way 2020 gaana hadda aan ku jirno 2021 ka 2023 ka 2024 ga intaas oo dhan shirkadaha diyaaradaha way dhutinayaan dibki ka soo gaaray COVID-19 ka marka halkaas annana dadka aan baan ka midnahay haddana waliba shirkadaha wadamadaas waa wadamo xoog badan oo dhaqaalahooda shirkadahooda ay dawladahoodu kabaan oo dawlad wadamo dhisan oo aan sida maxaan ku dhahday wadamada bariga Afrika ama Afrika ku yaalo kala aanahay iyagu ahaabay halka ku qiyaasayaan waxaan moodaa marka anaku ama dadkayaga Soomaaliya ka shaqeysta 2024 ga meesha laga yiri anagu ka sii dambayn karno saameynta inuu yeelan karto ay ka sii xoog badan tahay marka laga soo togo in dadkii aad u qaadisay Soomaaliya aanan wali ladii ogolaanin dawladda Kenya ma jiraan wax kale oo dhaqdhaqaaq oo dulimaad oo aad sameysan wallahi waxa dawladda Kenya markii hore ba iyada kuma hadsan waxay tiri wixii ka go'a waa la ogol yahay in ay Soomaaliya aadaan ana specific Soomaaliya markaan ka hadalno ka go'gu ilaahay hadda waxa yaraada ma saarna waa la aadaa haddii diyaarad ciduna si gooni ay u kareysatay charter ah ay Soomaaliya looga baahdana waa la aadaa iyada oo shuruudaheeda leh dawladda Kenya ay taxadarkeedii iyo shuruudaheedii ay marinayso laakiin wax kale oo hadda passenger oo meesha aad ma jiro aan ahayn cargo-gaas iyo diyaarad ama si uun charter si gooni ah loo kareysanay way aadaa dawladda Soomaaliya wax xiriir ma la sameeyeen oo ma kala hadasheen arintan si dawladda Kenya ay iyaduna ula sii kaashato arintan taasi wali wixii waa cusayb Kenya amarka mar dhawey soo saartay
dawladda Soomaaliya marka inaan bal wixii horta waxa bilowdaan oo wadamada ay Kenya u ogolaatay horta hal aadahana laga yimaado shuruudihii dawladda Kenya ay ku xirday dadka baxaya iyo dadka soo galayna hal fuliyo marka kadib baanu anana ayaan qorshaha iyagu yahay ama dawladda Kenya ha noqoto ama dawladda Soomaaliya ha noqoto marka anana inaan jiraan hadana business kayagi wixii shuruud ah ee labada dawladood ka dhaxeeya oo ay nagu soo ragaan diyaar baanu inaan fulino oo safety-ga iyo maxaan ku raahdayay ka hortaga cudurkaana laakiin bal xagga business ka yana hana loo fasaxo waan dhihi doonaa laakiin waxaan islaanahay la taas give them time wal xogaa yar muddo yar aan seeno oo bal horta waxa bilowdaan hadii aan leeyahay muddadii ay xayiraad u saarnayd dowlimaadada diyaaradaha maxaa khasaare ah oo ganacsigiina soo gaaray ilaa hadda ma jirtaa tiro rasmi ah oo la sheegi karo markaan ka hadlo business airline ka especially Somalia ka shaqeeya waxa jira urur ay ku midoobeen diyaaradaha Somalia ka shaqeeya ururkaasi taqriiban muddo hadda 2 bilood mise bil iyo bad adigu u yaraan 45 days ka hor statistics uu sameeyay oo uu dawladda Soomaaliya u gudbiyay waxa ku qornay saan rajaynaya lacag ka badan $100 million lacag ka badan in ay business airline ka Soomaaliya ka shaqeeyay ay khasaareen taasi marka waxa lagu sii dari karaa hadayba 5-4 bari ka hor ahayd kadibna wixii kale si raacayna waa lagu dari karaa marka waa lacag ka badan $100 million lacag ka badan ayaa la oran karaa shirkadaha Soomaaliya ka shaqeysta Soomaalida ah airline ta kash maana airline business ku jira lacag $100 million ka badan bay khasaareen sida ururkaasi ay shirkaduhu diyaaradu ku midoobeen oo soo saaray ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa walaa waxaan ku baaqayaa dawlad labada dawladood ba inay hawshaas ay si fiican in il raxmad la ku eegan dadku labada wadan ma kala maarmaan dadkuna businesskii dad badan ba Soomaaliya ka iman jiray oo hadda Soomaaliya ku xayiran oo business kulaha halkan oo kulaha maxan ku raahdayay caafimaad u soo aadi lahaa waxbarasho u soo aadi lahaa sidoo kale dad badan ba halkan Nairobi ku xayiran oo Soomaaliya aadi lahaa oo iyaguna u baahan inay Soomaaliya aadaan marka maadaama laba wadan oo daris ah oo waxyaabo farabadan ay ka dhaxeeyaan ay jiraan in arinta ayada ah wixii shuruudo ah ee shirkadaha diyaaradaha lagu xirayo inta lagu xiro markaas nalo fasaxo businesska iyaga inaannu bilaabano saasan ku baaqaya laba dawladoodna hawshaan ka codsanayna inay hawshaas il raxmad la ku eegan Hassan Shafad Yusuf oo waramayay Khadar Maxamuud Xareed madaxa gobolka Victoria Daniel Andrews ayaa maanta waxa uu ku dhaqaaqay in gobolka Victoria ee caasimadiisu ay tahay Melbourne uu galay xaalad musiiba ah waxaana laga bilaabo caawa 8 fiidnimo ilaa 5 aroornimo lagu soo rogay bandow iyadoo aan la socon karin ilaa iyo muddo 6 toddobaad Brigadier Ibrahim Umar Bafu ayaa waxa uu arintaasi ka wareystay Cabdicasiis Cabdi Faarax oo ka mid ah barayaasha jaamacadda RMIT ee magaalada Melbourne. Bafu waa maasan tahay bandowgan waxa uu daba socdaa tirada sii kordhaysa ee COVID-19-ka ee gobolka Victoria. Sidii aad la socotay maalmihii ugu dambeysay waxay maraysay 600 ilaa mar ay gaartay 700. Kadibna hay'adaha caafimaadka iyo dowladda Victoria waxay u arkeen in loo baahan yahay in gobolka la geliyo xayiraad hor leh si loola dagaalamo inuu sii kordho cudurkan coronavirus tan ay uga walwalka badan yihiin waxa weeye waxaa jira tiro soo kordhaysa oo cudurka coronavirus ka ah oo markaasi aan la garaneynin meesha uu salka ku hayo Cabdicasiis markii hore Victoria ama magaalada Melbourne waxay ku jirtay xaalad degdeg ah hadda xaaladda degdegga ah waxaa loo bedelay xaalad musiibo maxay ka tarjumaysaa xaaladda musiibo waxay ka tarjumaysaa cabsida ay dawladda goboleedka Victoria iyo tan federaalka Australia ay ka qabaan in ay xakameyn waayaan cudurkan coronavirus oo runtii aad u sii fidayay wiigii la soo dhaafay sidaas sheegtay waxaan ku jirnay xaalad degdeg oo marka awood dheeraad siinaysa hay'adaha amniga sida booliska in ay dadka ganaaxaan hadii ay u hoggaansami waayaan shuruucaha caafimaadka sida inay kala fogaadaan si in aan isugu imanin marka tan macnaheedu waxa weeye waxaa la sii fidiyay xaaladii degdegga ahayd sidoo kale waxaa jiro waxyaabo hor leh oo la mamnuucay sida arooska kale in la isguursado waa hor waa la ogalaa waxaa la xakameyn jiray dadka tiradooda laakiin hadda
ولا جوجي أو لما أقوله إن مركي هردت كوا إسرائيل كرين أو بنانكا وحكوسو سمين كرين إكسسازي يجمعسي إن هذا ولا جوجي أو هالقف إن يوقف كسمين لا وقف كلي وحكا بدل لما أقوله إن وحكا لو صوب حي هذا إن قف كوسن وآذي كرين دكاميسي ملك بدل إن شن كيلومتر مشي ودقيني هاي دقيني كأه إن سوى كلو حال حرية waxii aan ka ahayn dukaamaha ee looga baahan yahay waxyaabaha aasaasiga ah ee daruuradka ah sida cunada iyo farmashiyasha ee daawada en marka sideeda fiidnimo ayaa tiri bandigu bilaabanaya caawa ilaa iyo shanta aruurnimo en muddada u dhaxeysa marka waqtigaasi hadii qof la qabto muxuu noqonaya marka dambigiisa en qofkaasi waxa la garaahayaa $1,600 een hadii uu caadeysto in uu maaragtay ku xad gudbo ee bandooga markaas waxa noqonaysa in hay'adaha amniga in ay xiraan maxkamadna la soo hortaago hadii aan u soo laabno dhanka Soomaalideena Soomaalidu waxa lagu yiqaan dad aad u socod badan isbooqda socda waliba xilliga habeenkii ay si fiican u socdaan een arintan marka een Soomaalidu seebay u sameyn kartaa gaar ahaan runtii sida sheegtay Soomaalida een aad bay dhaqan ahaan u leeyihiin inay isku tagaan oo isbooqdaan taas aan runtii keentay haddii ay ku tud in dadka tirada Soomaalida ee cudurka COVID-19 ku ku dhacay tir aan ka badan yihiin dadka aan la deganahay ee Australia marka waa saameynaysa waliba waxay saameynaysa dadka ee dhalinyarada ah oo hadii aad eegtid ee dadka cudurka uu ku dhacay inta badan keena ee daraasad la sameeyay waxa lagu ogaaday in cudurka COVID-ka haddii fiitaankiisu uu aad ugu badan yahay dhalinyarada taasina keentay in dawladdu ay qaadato go'aanka ah in bandowla soo rogo 8 fiidnimo ilaa iyo 5 aroornimo en waayo intaas dadka socda intooda badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah waxaad moodaa hadda Soomaali ahaan in ay fariinta gaarayso in la kala fogaado in dadka guryahooda ay iska bixin haduusan daruuri ahayn iyo in loo hoggaansamo awaamirta dawladda taasna waxa keenaysan isleeyahay baafu iyadoo cudurku runtii aad ugu batay mujtamaaca Soomaalida dhaxdeeda oo runtiina ku sii fidayo Cabdiasiis Cabdi Faarax oo kamid ah barayaasha jaamacadda RMIT ee magaalada Melbourne waxaanu u ramayay wariye Ibrahim Umar Bafu iskii wicitaanka dhigistaa oo ku saabsan dabaaldegga munaasabadaha ciida waxaa soo jeedinaya Jacfar Kukay dabaadkan barnaamijka waxaanu u gaariyeelaynaa hambalyada dhageystaha ee munaasabada ciida oo maanta maalintii saddexaad loo damaashaadayo waxaanu sidookeen dhahbaya hambalyada ay dhageystayaashu dadka ay jecel yihiin u dirayaan iyaga oo ka faa'iideysanaya fursada uu barnaamijku siiyay magacaygu waa Cabdisalaan Xasan Umar oo jooga magaalada caasimada ay Muqdisho waxaan hambalyo ku saabsan munaasabada ciida halkan uga dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed qaasatan qoyskayga waalidiintay walaalahay iyo asxaabta aan bahwadaagta ku nahay waxbarashada iyo in alaal intii maqalkayga muuqay garanaysaba dhamaantood waxaan leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saaliha al a'maal ciid mubaarak ilaahay ciidan ciideeda sanadkan sanadkiisa kale inuu gaarsiiyo bashbash barwaaqo iyo baraare waana mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh magacaygu waa Ciise Xuseen Sheekh Xasan ku nool magaalada Muqdisho waan halkan hambalyada ciidda kala qaybsanaya dhammaan ummada muslimiinta ah ee ku nool caalamka daafihiisa khaasatan ummada Soomaaliyeed waxaan kala halkan hambalyada ciidda kala wadaagaya waalidiinteeda iyo qaraabadeeda oo intooda badan ay ku nool yihiin gobolka Gurguduud khaasatan degmada Baxdo waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciideeda Ilaahay nabadaha nagu gaarsiiyo waxaan kala halkan uga mahadcelinaya idaacadda VOA oo fursadan i siisay waa mahadsantihiin magacaygu waxa weeyaan Bashir Umar Hussein yarow oo jooga Hargeysa caasimadda Soomaaliland halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabtaydaba meel kasta ay joogaan waxayna kala joogaan Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan kaloo halkan kaga faa'iideysanayaa fursadda ciidda iyo farxadaba hooyada qaali Kinsi Faarax Jaamac oo joogta degmada Qoryaale iyo walaalahay hablahayaga iyo namadaydaba iyaguna jooga degmada Qoryaale iyo asxaabtayda faraha badan leh degmada Qoryaale joogta waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak waxaan qaba halkan iyadana isna ka salaamayaa naadeerkay Cabdulaahi Xasan Xuseen yarow oo jooga South Africa isna waxaa leeyahay ciid mubaarak VOA da
waxaan leeyahay idinkuna hambal iyo hambal iyo hawsha aad u haysaan ummadda muslimiinta gaar ahaan soomaalida meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal iyo ciid mubaarak. Anigoo ah Cabdikhadir Macalin Maxamed, jooga gobolka Bakool gaar ahaan degmada Waajid, waxaan halkan tahniyad ciid mubaarak kula wadaagayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan tahniyad ciida la qaybsanaya qoyskeyga oo kala joogo magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Waajid. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad, bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo aada halkan uga salaamayaa gabadheyda oo joogta gaar ahaan Muqdisho, Sundus Cabdikhadar Aabe, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Sheekh Axmed oo loo yaqaano Shaafici Filinti, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Galmudug. Waxaan leeyahay ciidi wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, ku ciida ciidan ciidiida barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo waddanka doorasho caraal uu ka dhacdo oo noo yimaado madaxweyne ummadda Soomaaliyeed doorato. Amaasantiin v o e. Magacaygu waa Rabadan Qorano Xuseen Boor, waxaa joogaa degmada Gaashaamo Bari. Halkan waxaan hambaliyo hawada aan u marinayaa ehelka asxaabta, qaraabada iyo qoyska ama faamiligeyga. Ay ugu horeyso waa Kalsumo Shoolad, yaaba Qorano Xuseen Boor iyo dhammaan faamiligeygu meel kastuu dunida daafiyeeda ka joogo iyo asxaabta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka sare idaacadda v o a dhammaanteo salaame. Waa magaca meelere Yuusuf Salaad Ali oo Baydhabo ha ku hadalahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan may lahaa ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meenka hambaliyeeyey maalinta labaad ee Iidil Cadha. May lahaa sanadkan sanadkiyey ilaahay maybu noo nabadgamna, waddankan nabadeeyey, caafimaad ilaahay niidirsi. Meentan ku salaamay aan ku daray hambaliye walaalogay ehelkay waraabada intiyana muuqay maqalkay kasaasa dhammaan idaacadda v o a shaqaalashay meesin laa idan meesintin fusudanin siidan intiisi ehelkan iyo qaraabadan anta ku salaan idan meesintin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdisamed oo ku magac dheer Murtimeer, waxaan joogaa gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha v o a aad iyo aad baan u salaamayaa iyo daadihiyaasha. Waxaan leeyahay hambaliyo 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 ciidda caalamka ciidul adxa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meela jogtaba waa salaamayaa, ummadda muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Alku waxaan ka salaamayaa hooyadii macana aad u jeclahay, waxaan ka salaamayaa xaaskayga, caruurtayda, dhammaan ehelkayga oo dhan. V o a na aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku naynaas dheer Sheekh Maxamed Gane Suluux, jooga magaalada Muqdisho. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda familkayga meel walba ay joogaan, oo ugu horeeyo aabahay Cabdi Maxamuud Cismaan oo jooga gobolada dhexe gaar ahaan Mudug, iyo ayeydeyna Wara Maxamed Cali oo joogta Yurub gaar ahaan Norway, iyo hooyaday Furtuun Muuse Warsame oo joogta magaalada Muqdisho. Dhammaan odayaashay iyo abtiyaashay iyo eedayaashay iyo habaryadaashay meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Si gaara waxaan u salaamayaa culimmadayda, mashaayikhdayda oo cilmiga iyo diinta aan ka bartay iyo macalimiintayda aan ka bartay, oo ugu horeeya sheekhayga caalimka Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo sheekhayga Sheekh Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Khaalid Cali Amaan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan halkan doonayaa inaan kala wadaago hambalyada ciidda hooyaday Faadumo Maxamed Roble, aabahay Cali Amaan Cabdi, iyo walaashay Khadar Cali Amaan, walaalkay Cabdiqani Cali Amaan, Xuseen Cali Amaan, dhammaan qaraabadayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Sidoo kale fiyowadana aad baan u salaamayaa idaadihiyaasha barnaamijka Wicitaanka dhegeysta. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinuur Cilmi Axmed Cujub oo jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda igu qaaliga ah aabe cilmi axmed cujub oo ku sugan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan iyo hooyo faadumo xuseen maxamed oo ku sugan isla gobolka hiiraan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan walaalahayga oo ku sugan dalka iyo dibaddiisa, intaba dhammaan asxaabtayda iyo saaxiibadayda gaarka ah intaba waan salaamayaa. Sidoo kale mar labaad waxaan leeyahay idaacadda v o a aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa maxamed daahir xasan, joogo dalka austreeliya. Waxaan ummadda islaamka gaar ahaan shacabka soomaaliyeed ugu hambalaynayaa maalmaha ciida. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed inaysan qayb ka noqon faafitaanka cudurkan coronavirus. Waxaana leeyahay walaalayaal gurigiina jooga, farxadda la qaybsaday qoyskiina adigu adeegsan karaa wicitaanka taleefanka ama siyaabaha kale iskuga hambalayn kara. Waxaan leeyahay cudurkii ayaa soo laabtay, insha allah aan ka faa'iidaysano maalmahan aanu u tahniyadeyno qoysaskeena maalmahan ciidda, laakiin aynan bannaanku bixin yaanan isugu imaanin meelaha bannaanka ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed, sidoo kale abahada v o a soomaali. Magacaygu waa moortar cabdinuur faarax, waxaan joogaa magaalada garoowe gobolka nugaal. waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ka jooga dunida daafiyada. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ka joogaan adduunka. Si gaara waxaan u salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyada ciidda la wadaago dhammaan shaqaalaha idaacadda v o a laanta afka soomaaliga. Si gaara waxaan u salaamayaa Falastiin Axmed Iimaan iyo Haaruun Macruuf. waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. magacaygu axmed nuur cabdulqaadir maxamed alla daruush. waxaan jeega xamed axmed baan ku xidhnay. ciid wanaagsan ku lacamo aanta bilkhayr v o a iyo daadiyaasha barnaamijkaba. markaod waxaan salaamaya waalidiintii ugu horreeya aabahay cabdulqaadir maxamed alla daruush, hooyaday safiya cali islaan, walaaladay maxamed cabdulqaadir, ibraahim cabdulqaadir, cabdixiis cabdulqaadir, cabdulaahi cabdulqaadir, cabdishukuur cabdulqaadir, maxamed cabdulqaadir, cawa cabdulqaadir, faadumo cabdulqaadir, kawsar cabdulqaadir oo ku iday magaalada duqoodda xarunta gobolka cayn. marka xigta waxaan salaamayaa reerda aala darwiish oo kala jooga shanta qaarada adduunka. ugu horreeya adeerka dabi cabdi aala darwiish iyo caruurtiisa, axmed cabdi aala darwiish iyo caruurtiisa, cabdisaaq maxamed cabdi aala darwiish iyo caruurtiisa, iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan waan salaamaya. ciid wanaagsan ku lacamo antum bikhayr. waxaan leh sanad kasta mise ilaahayna ugaarsiiya khayr iyo caafimaad iyo barwaaqiyo nimco. magacaygu waa maxamed cali abshir oo jooga degmada Birdaal oo ka tirsan gobolka Bay. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel weliba ay joogaan dunida caalamka. waxaa kale salaamaya reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, allahna siiyo nabad joogto ah iyo barwaaqo wanaagsan. waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ciidan ciideeda nabad allah nagu gaarsiiyo. waxaan kale meeshan ka salaamaya bahda v o eda meel walba ay joogaan, kuwa soomaaliya kuwa dunida jooga. waxaan leeyahay waan in salaamayaa. aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin, waadna mahadsantihiin saada fursadda noo siisa. magacaygu waa cismaan moomin axmed, waxaan joogaa dalka Uganda, gaar ahaan caasimada Kampala. anoo ka faa'iidaysana fursaddan qaaliya v o a na siisay munaasabadda ciidda ku saabsan. waxaan halkan ahbalyo uga darayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. ciid wanaagsan ayaan leeyahay. gaar ahaan waxaan leeyahay milkayga ugu horreeya aabahay moomin axmed, walaalkay muxudiin moomin axmed, walaashay ubax moomin axmed, iyo walaalkay bishaar moomin axmed, iyo walaalkay ciise moomin axmed, iyo dhammaan inta kaleeto ahalkay asxaab tii qaraabada aanahay. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kaleeta inuu nabad nagu gaarsiiyo. v o a na fursadayna siisay waan ugu mahad celinayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. idaacadda v o a iyo shagaalayaashaasan salaamahay. magacaygu waliba leere cabdulaahi idin aamin, waliba ka noola magaalada Nairobi caasimada Kenya. waliba antisalaan galbag iyo naylaabta kugoti hambali iyo hawda mariye aawka idin aamin saag aadee habeen maamud idin aamin kur iyo nay walaalay muslimiin idin aamin, walaalkay isaag idin aamin, dhammaan reer idin aamin. waliba kale antisalaan hawdan mariyay gacalaysaday nadiife yuusuf ibrahim erinyogay ooshale salmaan cabdulaahi eedan iyo nay sukeyn cabdulaahi eedan dhammaan reer v o n walibasan lahaa. ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. magacii waa cabdulqaadir maxamuud maxamed, jooga soomaaliya gaar ahaan muqdisho
waxaan ugu hambalaynayaa ummadda muslimiinta daafaheeda dunida meel walbay ku joogaan ciid mubaarak kulla caam oo antum bikhayr sanadkan sanadkiisa xiga bashbash iyo barwaaqo allah inagu gaarsiiyo dhammaanteenba insha allah weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha oo maanta dhegaystayaasha fursad u siiyey in ay munaasabadda ciidda aawadeed ehelka qaraabada asxaabta iyo weliba dadka ay jecel yihiin u hambalyeeyaan waa kuwan qayb kale oo dhegaystayaasha ah oo hambalyo diraya asalaamu calaykum fiyowe waan idin salaamay marka hore magacaygu axmed waxdi oo jooga koonfur afrika gaar ahaan magaalada britoria waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo hooyadii macaan sahra xuseen iyo dhammaan walaalahay ehelkayga dhammaantood meel kastay joogaanba sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta oon ugu hambalyeeyo ciidul adxa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida ilaahay subxaana wa tacaalana ciiddan ciiddeeda nabadgeliyo iyo caafimaad haynaguuda gaadhsiiyo dhammaantiinba insha allah aada baad mahadsantihiin fiyo e soomaali asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maxamed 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 jooga magaalada muqdisho halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan asxaabtayda qaraabadayda si gaara waxaan salaamayaa abahay maxamed maxamed hooyaday fardowsi axmed geele walaalahay dhammaantood ayeyday xabiibo yuusuf xirsi iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaano ay ugu horeeyaan asxaabtaydu waad mahadsantihiin v o a magacaygu waa axmed maxamed cabduqaadir loo garan og yahay axmed baadiyo waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha v o a khaasatan saaxiibka barnaamijkan ee jacfar kukay waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ehelkaygii oo asxaabtayda oo ay kala joogaan daafaha iyo dunida sidoo kale waxaan si khaasa ciidda ula wadaagayaa farxaddeeda hooyaday macaan aamina maxamed axmed oo joogta magaalada baydhaba waxaan rajaynayaa galabta way dhegaysan doontaay idinkuna inaad iga gaarsiisaan insha allah codkayga aad soo qaadataan waan idin mahadcelinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa abshir xuseen xasan oo jooga magaalada muqdisho waxaan halkan hambalyada ciidda adaxa ugu dirayaa shacabweynaha soomaaliyeed dhammaan meelba dunida daafaheeda ka joogaan intaa kadib sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimka sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ehel iyo asxaab intii muuqay magacayga taqaan waan u dirayaa salaan nabad ugu marinayaa sidoo kale waxaan salaamaya hooyaday macaan faadumo cali macalin iyo waxaan salaamahayaa aabe abdixasan iyo dhammaan asxaabta inta magacayga muuqayga taqaanaba magacaygu waa cabdullaahi khayre maxamed oo kasoo hadlaya magaalada baydhabo ugu horeynta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha iyo bacda v o a oo idil intaas kadib waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa misena aan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiintiida iyo kana meel walba ay joogaan sidoo kale waxaan salaamayaa qof walba muuqayga iyo maqalkayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr aad u mahadsantihiin bahda v o asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magaciga waa cabdicasiis cabdixasan jooga kaahiro ejibti maalin wanaagsan ciid wanaagsan dhammaan bahda v o a waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo iyo salaan ugu diro qoyskayga oo kale ah hooyo leyla cali macalin iyo aabe cabdi xasan baydheere iyo dhammaan qoyska reer baydheere markaan asxaabta u gudbana waxaa mid iyo laba salaamayaa cabdirasaaq cali saciid faysal cabdalla bicir iyo ibraahim sade dhaqane diiwaan cabdirasaaq diiriya cabdullaahi muuse shalabi iyo waxaan kaloo salaamayaa maxamed cabdi xasan iyo maxamed cabdicasiis daash iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaba waadna maasantihiin bada v o a asalaamu calaykum magacayga waa maxamed cumar maxamuud waxaan joogaa gobolka gada qaas ahaan degmada bardhaw waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday shariifa xasan axmed oo ugu hambalyeynaya ciidda iyo xaaskayga muxibo maxamed cabdullaahi iyo ilmayayga gabadheyda mumtaas maxamed cumar gabadheyda maryamo wiilkayga muscab gabadheyda xanaan wiilkayga cabdiraxmaan wiilkayga yarkoo zakariya gabadheyda sihaam iyo wiilkayga anas waxaan kaloo halkan farxadda ciidda salaan hawada u marinayaa walaalkay fuaad cumar maxamuud oo ku sugan saawa iyo dhammaan reer siyaad warsame tima yaro oo kala jeedo daafaha caalamka qaas ahaan waxaan salaamayaa adeerkay cabdifataax cilmi oo jooga colombos ahaaya waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta farxad ku ciida dhammaantiin v o a dana sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidda asalaamu calaykum haddaan ku bilaabo magacayga
وعبدالقادر ديرو علمي وجوغو صوماليا قارهان دول دولتك جبلان وحانا كسي جوغا ديقمدا افمدو اي جبادا حوسي وحان او همبالينا يا ان اوغفا اي زينا فيو اي همبالينا لمان مسلمين تا ميلوب اي جوغان وحان او همبالينا يا عيد الاضحى سيدو كره وحان او همبالينا يا قرابدي دي جوغتو دل اي دبدبا ساني روبي قارسا يفمدو سيدو كره وحان ربا سيق خاصة إلى أسلام صاحب كيغا أحمد نور شريف عبد الله أوجو نيروبي يو ديقو أوجو كسمايو سيدو كلا لمان وحان سلام يا VOA أو أحريريها برشدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مغايق وأباد حسن أحمد داهر وشوغا عاصمة بطلان إكروه كنت وحان ليا هاي مالن تلبات عيد وناكسن عيد وناكسن وحالك هنبالية aan soo koob kalen oo ciidda oo kali la ku soo koob u diray waalidkeega hooyaday macaan jamiila macaw ismaan yusuf iyo aabahay ahmed salaad faarax oo wada joogan deegaanka raaxo la gaar ahaan oo ka tirsan gobolka bay iyo eedaday macaan xabiiba abdi ahmed sheekh iyo dhamaan walaalahay oo kala jooga kenya iyo somaliya gaar ahaan muqdisho waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan allah nuu gaarsiiyo anagoo wada jirno oo nabad qabno caafimaad qabno waxaa halkan kaloo ka salaamayaa yacni dhammaan shaqaalaha xal kismaayo boosaas iyo garowe oo ayagana u direeya ciidul yacni u direeya hambalyo aan leeyahay saaxiibyaa ciid wanaagsan dhammaantiina waxaa kaloo halkan ka yacni hambalyada ee u diriya ciid عيد أود دمان شقالها فيو اي ميل كسا اي جوغان وانا ما سنتين جانس اي سي سي مانتا وحان ليه هاي عيد ونكسن مجدد هو عباس لانا حيلي او جوغا ودن كالقريقة وحان حان باليه ليدا يفرحد عن الوداد يا والالهي وكلا جوغا الدنيد يدعى لدي يا والد كيغا وحان ليه عيد مبارك عيد مبارك كل عام وعالكم بخير سيقاسا وغيري معان يا عبهي معان او جوغا قوات القديد ايان حان باليه ليدا ودري يا يورالها يوكل جوجا الصومالية إنجليز جرماني فرنسيس يمل ولد إدني على ذلك جوجان وحلايا حمبليو حمبليو جدا جدا ذكره صوماليس يلا الله نوكرسيو وهذا ما سنتهم فيه وأنا بفهمش أنكو تحن هاي مرة وريه أدي هذا ما سنتهم مقعيقوا محمد ورسامي وشوغي تقوش على سومالان وغرين وحان هاكن كالسلام يا قدهان بحضا فيه وإيدا وان لا يحي عيد ونكسن عيد مبارك وحاكلوا عن سلام يا مدحوينها سومالان مدن موسى بيح عبدي وحاكلوا عن سلام يا مدحوين كوكينكا سومالان عبد الرحمن الزيلعي وحاكلوا عن سلام يا قدهان سيدو دوبان عنو سلام يا مدحدا قبل كقبلي وحاكلوا عن سلام يا حاسكيقا عرور تايدا وحان سيقا عرو سلام يا قدهان اهلكيقا قرابة تايدا أصحاب تايدا jogan waxaan la yahay ciid wanaagsan ciid mubaarak waxaan halkan marka lagu mahadcelinaya guud ahaan baahda VOA ee ino suuro galiya inaan halkan ka gudbino ama ay nooga gudbiyaan salaamaha ciid ee aanu dirayno waxaan la yahay aad baad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa dhaqan xasan warsame waxaan joogaa wadanka Rwanda caasimadda Kigali waxaan halkan ka salaamayaa koow wariyasha VOA ugu horeeyay ninka leeyahay Kukai waxa kaloo salaamaya familkiiga dhamaan oo joogan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan salaanta iyo gaarsiin aad baad ii salaamaya dhamaantiin iyo waan salaamaya dhamaantiin magacaygu waa Hudan Nur Jaamaha oo joogta degmada Togojaale oo xag galbeedka deegan xaasimada Soomaaliya Hargeysa halkan waxaan hambalyeeyay salaanta ciidda مناسبه عيد اضحى اوجد وغمرينيا ولاالهي غيله دشي امان تود او كلا نعيمه شيخنا رضوان شيخنا يا هو كلا بدن او ولاالنا هي دمان تود عيد مباركيان ليي سو كلا هويديا باي دمان عيد مباركيان ليي اذن كان اد بدي كما زلنا فرصه قالو يا نسيسه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب مقعي وفلس محمد دايو وفلس رول وحن كسوغونا هيكية وحن هلكن عيدونك سنقليا يا رمان أسهاد تيدا إيه لدي دا
oon halkani magacooda ku kuugu keenin iyo dhammaan shaqaalaha v o a meel walba joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan kula camaantun bilkayr assalaamu calaykum v o a soomaali waan idin salaamayaa magacaygu weliyaas cumar yuusuf waxaan joogaa magaalada qabr bayax ee dowlad deegaanka soomaalida waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyaday iyo aabbahay sidoo kale walaaladay baan salaamayaa oo kale ah sukayno cumar yuusuf ramle cumar yuusuf muuno cumar yuusuf camaal cumar yuusuf sakariye cumar yuusuf maxamed khadar cumar yuusuf tufaax cumar yuusuf dhammaantood waxaan leeyahay farxad ku ciida ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo sidoo kale xanuunkan adduunyada aafeeyey waxaan leeyahay ilaahay fadligii ciidahay nagaga dulqaado shaqaalaha feo ee aada baad u mahadsan tihiin sida fursadda fiican ee aada nasiiseen haddaan nahay dhegaystayaasha mar walba ku xidhan feo ee soomaali aad baan idiin salaamayaa waxaanan idin leeyahay ciid wanaagsan magacaygu waa maxamed cabdulaahi maxamed waxaan ku magac dheerahay casqalaani waxaan ku suganahay degmada xeraale ee gobolka galbeed ee bartamaha soomaaliya halkan waxaan dhammaan muslimiinta gaar ahaan soomaalida ku leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr ciid wanaagsan ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhammaan inta taqaana magacayga iyo muuqaygaba waxaan idin leeyahay waan idin salaamay kullu caam wa antum bilkhayr sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo bashbash iyo baraano waxaan si khaasa u salaamayaa asxaabtayda aan soo koobi karin sida saaxiibkay ugu qaali ah fu-aad sir jacayl saaxiibkay maxamed caan dhame iyo saaxiibkay muxyiddiin iyo saaxiibkay maxamuud waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu anoo magacayga yahay cilmi xasan faarax oo jooga waddanka suudaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka ah iyo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan hambalyo khaasa aan hawadu mariyo qaraabada iyo waalidka ku sugan magaalada beledweyn waxaa si khaas u salaamaya asxaabtayda qaaliga ah ee ku kala sugan beledweyn muqdisho iyo gobollada kale ee dalka dhammaantood waxaa leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ilaah naga aqbalo ilaahayna ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ilaah nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan dhammaan barnaamijkii wicitaankana waa naga intaa waxaan ka cudur daaranaynaa in fariimaha aad noo soo dirteen oo aad u badnaa uu waqtigu noo saamixi waayey inaannu wada baahinno tan iyo xadda soo aadan waxaan idinku dhaafayaa ciid wanaagsan. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan faallo ka turjumaysa aragtida dowladda Mareykanka. korneyl hore uga tirsanaan jiray ciidamada ruwanda oo loo haysto inuu qayb ka ahaa xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1994 ayaa la baadigoobayaa. Muniyaro Garama waxaa lagu eedeeyey inuu abaabulay qaybna ka qaatay xasuuqa iyo kufsiga dadka tuusiga ah bishii Ebril sanadkii 1994 iyo in amarkiisa gabool falkaasi loogu geystay dad shacab ah iyaga iyo askartiisa oo ay ku jiraan maleeshiyaadka la yidhaahdo Interaham Weh oo isaga ka amar qaadanayay. askarta xerada Kago ayaa lagu eedeeyey inay dileen 800 oo kun oo dad rayid ah intii u dhaxaysay 7 ilaa 15 bishii Ebril ee sanadkii 2019. dembiyadan iyo kuwo kale awgood ayay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Rwanda ku soo oogtay sarkaalkaasi dembiyo xasuuq iyo dembiyada aadanaha ka dhanka ah dembiyada dagaalka waxaanay maxkamaddu soo saartay amar lagu soo xidhayo. dowladda Mareykanku waxay arrintan kala shaqaynaysaa dowladaha kale qaramada midoobay iyo maxkamaddaasi si ay ugu adkaato sarkaalkan iyo eedaysanayaasha kale ee qaybta ka ahaa xasuuqan si cadaaladda loo horkeeno. si haddaba guushaasi loo gaadho, dowladda Mareykanku waxay ku ballan qaadaysaa abaalgudan $5 million in la siin doono ciddii keenta warbixin horseeda in ninkaasi lasoo xidho. haddii adiga ama cid kale oo aad garanaysa ay hayso warbixin ku saabsan eedaysanahaasi iyo meesha uu ku sugan yahay, waxa aad naga soo siin kartaa, ayaa Mareykanku yidhi macluumaadkaas iyada oo la qarin doono cidda ay tahay. ama booqo safaaradda ama qunsuliyadda kugu dhow ee Mareykanka ama nagala soo xidhiid emailka iyaga si aad ula xidhiidho xafiiska ammaanka ee deegaanka aad ku sugan tahay ama email u soo dir barnaamijka abaalmarinta cidda sheegta dadka ka qayb qaatay dembiyada dagaalka oo ah wcrp@state.gov ama ka wac telefoonka whatsappka ah
sagaal todoba shan shan afar lix sideed. Waxaad kale oo aad booqan kartaa facebookooda oo ah www.facebook.com/warcrimesrewardsprogram ama kala soco barta twitterka www.twitter.com/warcrimesreward si aad u aragto sawirada muuqaalada dadka la baadigoobayo. Warbixinada wax ku oolka ah oo dhan waa la dabageli doonaa dadka soo sheegana aqoonsigooda ugu qarsoonaan doonaa. Taasina waxaa